wani salaamayna iltiram xalleeda shukurta dadka soo galan hadda la galnay dadka imaada waraa soo socda awal saaya fanaaniin qiimo badan ay la joogaan maslax oo hees soo wado deeqo ogsii daran abdiftaax iltira oo ku boojeysan youtubekiisa iyo kala kiciskiisa najiibna waa kaasaa qoraa sare deeq walaa ma rabaan isku dambeys walaa shay waxaan ku leeyahay soo dhawow mar hore aan isku keen dambeysa ani adiga waxaa isla ahayn lafihii hore marka wallaahi horta aad ugu faraxsanaa caawa inaan kula kulmo aad iyo aad waxaan ahay horta heesahaaga aada u jeclaa oo dhegeystaa aad iyo aad walaa caawa aada u faraxsanahay waxaa lan joogaa deeqo oo ka mid ah fanaaniinta ugu codka wanaagsan ee xilligan heesa wallahi bilaa waxay ka hadashaa ku dhaha qalbiga heesaheeda qalbigay ka hadashaa qalbigaan ku leeyahay heesaheeda marka wallahi aada ugu faraxsanaa caawa sidoo kale waxaa ila jooga maslax alfanaan maslax goox maxaa leedahay la sheekeeya dadka maxaa leedahay walaashahay gabadhan hadday soo bixi rataa fanaanad khatar waaye codkeed waa kala kacsan yahay marka walaa caawa ciltir waa kanaa ciltir waa kanaa ciltir horta youtube oo samaystay ninka lacagaa sameynaa u taagan yahay lakiin fanaaniinta waxaan ka sheegaa waa galaa waa ku aruuraa maganec najiib ay manajerka oo maxataa durdur waxay doorto mesh maxayeed bash magaa dooxa dooxa wallahi maasha allah deeqa maxay ii dambeeyey walaalay maxay ii dambeeyey haye aan ku waalo bal mono waa soo gal horta soo socda walaal maxaa waay maa maliyuun iyo dabacsir waa fiirsaysan iimaankiin xamee maliyuun iyo dabacsir waa kuwaaleysa inu kusoo waasha sheekooyin badanaan yahayna caawa wuulo furiya sanadka fanaaniinta waa la iskala kicinaa wallahi maasha allah horta qadar ibraahim keyow waa ku salaamaynaa fanaan qiimo badan qadar fiid ku dheh qadar keyow soo dhawaa fanaankeena qaran waa ku salaamaynaa wallahi qadar waa jeclaa wallahi qadar ciyaartiis heesta gabdhaha soomaaliyeed bay ayo waxaa leedahay heesaha soo wadid maxaa ka mid ah marka horta heesaha horta aan kuwaalay horta wallahi hees cajiib waaye aye marka aan kuwaalay hal ilow maxaa ka mid ah aan kuwaalay aan kuwaalo intoo kaa waalaya marka yaab waaye marka hees hees haddii laga keena ka waran heesta kugu horeysa ee aqaado maxay ahayd deeqo caawa waa ku haya caawa wiilo fureysa sanadkaa marta u tahay heesta kugu horeysa aad dhadi ka siiso maxay ahayd haye hinaaso erayada yaa lahay saanu saaxiibkii abduqadir saanu waa ku salaamayna waa ku jecelnahay ay marka heesta maxaa ka mid a marka maxay ka hadlays aad iyo aad jecel ah haye marka heestaasa kugu horeysa hinaaso heesaha kale kuu xigi maxaa suustaa aye hoos hooso laa ilaaha ila allah ishcala ishcala haye youtubeka ii gala
YouTube doo waxa aad iyo aad heesta deeqo wataas waan daawanaynaa. Wataa caawa deeq baa noo marti ah heesteeda baan daawanaynaa. Dooxa YouTube waa YouTube laga yaabo hal fanaan maslax goox shargaray. Qarna qarna way way walaa deeq markaan waxaan ahayd aan ku dhahay yaa xabiib wallaa yaa isalaa ruuxaan ku dhahay. والله فنانين توجع لها والله خلق وشو خلق الكليمة يعني دوحة يوتيوب والله هو قناة يوتيوب وكال عركة بيغ والله هستا صورت وحقيت هذا واخر صديق انترناشونال واي وكلا كعسان صحيح شلي مانتو والله بلاك الله ها مرك بل ما اسبدل وقت اسبدل كم حاوي انا اسبدل كم حلي يا سبحان الله والله ما اقولين وافهم كان على روح اسبع هاي ابتي هذا انا حاوي سيده والله ما قف قصه فنان كسر شلي مش مسجل هذا مش مدير معاه سين برين اسبدل اما داوم مرت اسبدل اما نيدا وتكتب هاي اسبدل ما شاء الله قربا كنت كال ارق واديار سنت هاي ما جي ما خاغاب ما اي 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 خلاص من غايلا ها هيستاد لبات دهو وحن لينا هيستاد لبات نوغو علي ما دام عاوا ان كا هادلينو ويلو فورياش سنتكا يو فنانين تو صاحيبو و اسكو دو يهين و اسجعل يهين مركب الهيستا لبات اي نوغو خيقتا هوس كو هوس ارين غارد هوس هوس كوس الله هستا اي مركز تسمح لك هلس اي صح ادي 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 وسلام هنا فنانه ليلى ليلى وسلام هنا وفنان فنان جرتو ليلو ليلى لك ادي اد ليلى لك بيدبه سوك لك عيسى وا كسو واشي ليلى لك وحن قولين هاي بيدو وا وا اولاونيسا وسلام هنا ليلو هي بل كسيوت انا اسا وات هاي هست انا هست كلا وات انا هوس كو هوس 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 كو هوس هست ديقو قاوا وحنا غلا سوتان دور دور وحنا غلا سوتان دوحه دور دور قواش لا إله إلا الله مول ميم هو الأصل هذا ولا عاد كده خص خص هلا هلا هيس عجيب والله خص خص و وعقب كتاه هيسها ميمد لاي قادو فنانه دينا ديخو وقعد معان وا غبر اد دو اير قروح بدن هي معاك لما حنو خيره انا وحا اوجع على علفها وكاله هي بسنقب على إله عافية ورتو عاو جمعة ووضعينينا أبو سنقب غير كيس الأمان إلهي عاصمة السيو والله هذا جعل أبوان كاس وأبوان كلية وخوكا هذا اللابتر سيدو كلا دايغة وحقب كتاور ياشا دايغة هاي بل عاو ما دام أنا كدتك على كفتنو فنانين دورة على كفتنو
marka caawa adiga yaa jeclaa lahayd inaad la kaftanto wariyaal ha ahaadaan siyaasiin xitaa fanaaniintu ku dhowda xasanbil waa salaamaynaa iyo xaaskiisa cusub waxaan leenahay saaxiibkay wuxuu ku noolay iskandinefiyaanka xasanbile waxa uu ahaa ninkii farsamayaqaan ninkaas nin ka farafood male xasanbile waa ku salaamaynaa ekis sahan uu ahaa horta deeqa a idin sheega deeq wariye ahayd leedii uu sahan kalakicisi weyn ahayd wallaahi wararkan ku dhahay saan malu arinayni waa kaasaa adii aad deeqa wallahi waxay ahayd gabar hami leh stuudiya marka ay usoo gasho wallahi aad u jeclaan jiray waxay ahayd waa hamigeeda aad u weynaay inay waxay rabtay wax waliba ay samayso caawana mar kale inaan kulanno aad ugu faraxsanahay waxaan leeyahay deeqo fanaanaad qiimo badan oo qadarin mudan ay deeq ka badan bal yurub iyo dankaas maxaa leedahay fanaaniinta xag soo haysaayaan yurub yaa ugu jeceshahay cawaalo aadan daahiye soomaaliya laga sugu waya cawaalo aadan daahiye faraxsan guulatinba saaxiibkii ogsalaama kaftan waayaay wax maanin aad iyo aad xaliim gobaad salaad xaan xaliim gobaad surwaalkeeda xaliim gobaad surwaalkeeda kuwaas khatar waa walaahi anaga wariyaasha waa idin jafayna anaga mid canfinayno aad iyo dhammaantiin meel kastoo aad joogto waan jecelnahay abwaaniinta qurbaha ku nool laakiin aan hal fanaan oo waxaan jeclahay oo yurub joogo america may joogtaa ma aqaano horta hani uk waay hani uk yaraanteedaa jeclaa wallahi hani uk gabadhaas inaan la haysaan rabay wallahi horta aniga wax kasto wariya ahay fanaana ahay yaa ingiriis tuugna waa marar qaar maya tuugnimada marka wax la xadaya malaha waa tuugnimada hadda dhowr nooc u kala baxda kor lasoo qaato wax laa laga taga hadda qalbiya la xadooya qalbiya la xadooya saaxiibkii cabdifasaaciil tir aada u salaamaynaa waa nin aad nagu khaali ah runtii waxa uu leeyahay dooxa youtube oo fanaaniinta ninkaasna fanaaniinta aad u caawiyaa waa kalakiciyi weyn waaye waa mashquulsan yahay waa ujeediin balaay hal iyo labo cabdifataax cidii nagama qana ciil qabo kubshiinkiina waa kaasaa waa laiskala kicinoyaa ani reexa mara ahay tag awayan ka wataa cabdifataax wiilo furiyay sanadkaan nahay waa dadkaan la kaftanaa caawa yaa la kaftami lahayd yaa jeclaa lahayd inaad fanka hadday ahaa lahayd aad ka joojiso siyaasinimada hadii a ahaa lahayd inaad ka joojiso wariyinimada hadday ahaa lahayd wax le adeh xataa wax le qof le gal adeh caawa jamca waa lamgal xanaaraan waay aad iyo aad hal fanaan waa soo dhaweynayna laftan ku nacay laftan qiimo lahay laftan sharbo kaga istaagay laba qof baa daawe maantana waa qeynaya xasan laki ani waxaan joojinaa lef ku daawataa hadda anaga maasha allah maqaarkaaga iska wara ha wallaahi waan dhibto waana wareey isla makal xanaaqaan waay ayay fanaanka kismaayo kistaada sharuur badan waa ka baxa acuudu billahi min ashaydaan smirdacda fanaan mu ahay kaas laakiin hal heesuu leeyahay ma maqlin baane hal heesuu leeyahay oo fanaan uu qaaday samirdacad ma jiraan bal soo saarto dooxa haddaan ka arkin fanaan waay hees cusub muuqaal muqdisho samir dacad official video hal hees le waay durdur media waxaas toos uga daawo kartaan dooxa kalemis
جيدان فنانك كلام حسن فنانك أنا كتبي برادنو فنان لكن سعبو فنانك أنا حتى وقود جنة فنانك أنت عصمت فينو كوريا مقالة فنان داس مسكين كوريا مقالة أنو كلو بدو أي نجيب قرا سرع نجيب هاي يا سلام يا عو يا سبلي سار عو يا سلام يا سبلي سار ويلو فوريش سنة أطح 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 أطح